kulanti wacan oo xiiso leh dhammaantiin baa khiyaartaha wada naga daawanaysa ku soo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland studiihiisa magaalada Stockholm. Qodobada daawadeyaal warkan idinku hayna ayaa waxaa ka mid ah shirki golaha wasiirada ee u shirgudoominaya madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee ka dhacay qasriga madaxtooyada Soomaaliland ayaa lagu ansixiyay heshiiskii dhawaan ay kala saxeexdeen dowladda Soomaaliland iyo dalka Imaaraadka Carabta ee maalgashiga lagu sameynayo dekedda weyn ee caalamiga ah ee magaalada Berbera. Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland ayaa dib ugu soo laabtay caasimadda halkaas oo wasiirku u soo dhameystay safar shaqo ah oo ugu maqnaa gobollada bariga Soomaaliland. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Soomaaliland Marwo Shukri Xaaji Bandare ayaa soo gabagabeysay kulan howleed ku saabsan maamulista khayraadka dabiiciga ah oo muddo 4 maalmood ah ka socday caasimadda Hargeysa. Intaasi daawadeyaal waa qodobadii wararka ugu doorka roonaa haatan isagii oo fidsan. Shirki golaha wasiirada ee u shirgudoominaya madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee ka dhacay qasriga madaxtooyada Soomaaliland ayaa lagu ansixiyay heshiiskii dhawaan ay kala saxeexdeen dowladda Soomaaliland iyo dalka Imaaraadka Carabta ee maalgashiga lagu sameynayo dekedda weyn ee caalamiga ah ee magaalada Berbera. Warbixinta murta ku saabsan waxay noo soo diyaariyay waa kan wariye Axmed Saki Daahir Xasan. Shirkan golaha wasiirada Soomaaliland ee maanta oo shirgudoominayay madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo kuna wehelinayay madaxweyne ku hoggaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seelici oo halkii caadiga ahaa ayaa lagaga dooday heshiiskii ballaarnaa ee dowladda Soomaaliland ay la gashay dhawaan. Shirkadda caalamiga ah ee magaceeda loo soo gaabiyay DP World kana shaqeysa arrimaha dekedaha iyo maalgelintooda. Shirkaasi ayaa intuu socday waxaa golaha wasiirada Soomaaliland ay ku falanqeeyeen diirada ay ku saareen heshiiskaasi iyo waxyaabaha uu ka koobnaa. Waxaana golaha wasiirada Soomaaliland horkeenay heshiiskaasi guddidii maalgashiga dekedda Berbera. Waxaa lagu soo bandhigay mashaariicda muhiimka u ah qaranka Soomaaliland, dood cudoon oo dheer, tala isweydaarsi mugle iyo lafagureed u dhaxaysay golaha wasiirada Soomaaliland ayaa ugu dambeyntii uu madaxweynaha qaranka Soomaaliland soo jeediyay in cod loo qaado heshiiskaasi cidda diidan, cidda ka aamusaysa iyo cidda ogol. Waxaana golaha wasiirada Soomaaliland ay mar kaliya cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen kuna meel mariyeen heshiiskaasi ay dhawaan xukuumadda Soomaaliland ay la gashay shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka isutaga Imaaraadka Carabta. Markii laga soo baxay shirkaasi waxaa si wada jira warbaahinta uu la hadlay guddidii maalgashiga dekedda Berbera. Mudane Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shoombe, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland, ayaa ugu horreyn waxa uu sharaxay heshiiskaasi lagu ansixiyay shirka golaha wasiirada ee Soomaaliland. Mashruucan oo horumarinta dhaqaalaha dalka ka ugu weyn aynu 25 sannadood galaya ayaa waxaa maanta lagaga dooday kulkii muddo dheer laga soo doodayay golaha wasiirada oo guddidii maalgashiga dekedda Berbera oo aanu ka joognay makaynteeda halkan joogta ay soo hordhigtay dood iyo falanqeyn dheer oo golaha wasiiradu ka yeesheen sharaxaad ay khubaradu ka geysatay. Waxa si aqlabiyada oo aan hal diidan lahayn gacanta ugu taagay golaha wasiiradu ansixinta heshiiskaas. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland mudane Maxamuud Xaashi Cabdi waxaanu ka waramay heshiiskaasi iyo sida uu qaranka muhiimka ugu yahay. Heshiiska maalgashiga dekedda Berbera waxa xukuumadda Soomaaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Siilaanyo ugu muuqdaa mid muhiim ah oo waqtigan loo baahan yahay. Dekedda Berbera waxay ka mid ahayd marsooyinka ugu caansan mandiqada geeska Afrika iyo marinbiyoodka badda cas. Maantana waxay ka mid tahay kuwa ugu dambeeya. Waa marin istaraatiiji ah. Soomaaliland dhaqaalaheedana waa u butdhig. Sidaa darteed xukuumaddan waxaa ka go'an in horumarin weyn laga sameeyo iyo maalgashi. Waxaanu u dooranay shirkadda DP World waxay noqotay shirkaddii ugu proposal fiicnaatay. Waxaa dekedda Berbera xukuumaddu mana kiraynayso mana iibinayso, hase yeeshee waa la maalgelinayaa. Dekeddana inaga leh
waxa la abuurayaa shirkad ayaynu wada abuureynaa DB Well maamusha hawl maalmeedka joogtada ah oo ay inaga dhaxaysa cad baynu guuleynaa inaguna waxaan leenahay hantida iyaguna way maalgelinayaan labadeena qolabana faa'iido doon baynuna waxaan u aragnaa heshiiskii ugu qiimaha badnaa marka la eego 7-8 kambaniy kaleba kii ugu fiicnaa baan u aragnaa وزير محمود حاشي وحاو عدي ان دستور کا غران کا سومالي لان اي كو عاد هاي ان حكومت دو اي كرين كرتو اما ايوين كرتو هانتي دا اي مسول کا كرت هاي هشيس كان حكومت دو سومالي لان ملحوين سينايو حاق باي اولا هايد محوها ان اي قشو او اي سحيح دو دستور کا غران کا وحاكو حسن سعد ان حكومت دو كرين كرتو اما ايوين كرتو هانتي دا اي مسول کا كرت هاي xukuumadii la doortay umada codkeeda iyo kalsoonideeda haysatay baan u nahay madaxweyne siilayna waa madaxweyne si sharci ah loo doortay isaga umada isaga matala anaga isaga naygmaday laakiin waxaan u doorbidnay in aanu talada badsano in aanu umuqan rag wax qarsanaya inaan shacabiga kalsooni gelino ayaanu u doorbidnay inaan golaha wakiilada geyno golaha wasiirada la soo dhigo muxuu ahaayay sida maandaama maanta ay goli wasiiraduna ansixiyeena waxaanu weygengeyn doonaa golaha wakiilada sharax badan baanu ka bixin doonaa haddii eebaydmo waxaanu aaminsanahay inuu heshiiskaasi meel mari doono wasiirka madaxtooyada soomaaliland ayaa codeer ku sheegay in xukuumaddu aanay iibinayn islamarkaana aanay kiraynaynin dekedda berbera hase yeeshee la maalgelinayo golaha wasiirada waxaanu soo hordhignay heshiiskaas heshiiska waxaa xukuumadda kala shaqeynaya khubaro caalami oo fara badan waxaanu gelinay adduun badan maadaama uu yahay heshiis culus oo luxdan oo muxuu hore soomaaliland aanay khibrad ugu lahayn waxaa hore noogala shaqeynayay shirkad layeen niyaras oo muxuu ahaa yurubiyan ah waxaa nagala shaqeeyey shirkad world banku uu khubaro uu nagu kabay oo khubaro ah oo nathan muddadii 2 sano iyo barkii u dambeeyey waxaa haddana heshiiskan aanu ku soo kordhinay shirkad la yiraahdo Siemens and Siemens oo Ingiriis oo ka mid ah adduunyada looyarada iyo khubarada dekedaha ugu aqoonta badan waxaa kaloo naga caawinayo iyagana aanu kireysanay shirkad aqoonyahanno iyo khubaro la yiraahdo Alison and Young oo iyaguna Ingiriis ah waxaas oo khubaraha waxaanu lacagta u gelinay inaanu galo heshiis sugan cad oo aan muran badan abuurin isla markaana bad siman salka ku haya oo maslaxadeena ka tirjumaya shirkan ballaaran ee golaha wasiirada Soomaaliland oo shuruudoomin iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo laguna ansixiyay heshiiskii ballaarnaa ee xukuumadda Soomaaliland ay la gashay dalka Imaaraadka Carabta gaar ahaan shirkadda dekedaha ee magaceeda loo soo gaabiyo DB World ee maalgelinta ku sameynaysa marsada caalamiga ee Berbera ayaa lagu ansixiyay heshiiskaasi waxaana ay xukuumadda Soomaaliland ay sheegtay in toddobaadka soo socda ay u gudbin doonto golaha baarlamaanka Soomaaliland si ay uga doodaan Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdullaahi Cali Suudi telefishanka qaranka Soomaaliland qasriga madaxtooyada Soomaaliland ee Hargeysa wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland ayaa dib ugu soo laabtay caasimadda halkaas oo wasiirku u soo dhameystay safar shaqo ah oo ugu maqnaa gobolada bariga Soomaaliland warbixin amuurta ku saabsan waxay noo soo diyaariyay waa kan wariye Cabdiraxmaan Muuse wasiir dowladaha wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland mudane Mahdi Cismaan Buuri oo ay weheliyeen qaar ka mid ah hawl wadeenada iyo saraakiisha wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland bara saabka gobolka Marodi Jeex iyo qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Marodi Jeex ayaa si ballaaran duleedka bari ee magaalada Hargeysa ugu soo dhaweeyay wafdigii hoggaaminaya wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland mudane Baashe Cali Jaama waxna halkaasi ay ka jeediyeen hadallo soo dhaweyn iyo mahadnaq isku jira kuwaasi oo ku amaanay wafdiga uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland hawshi ballaarneed ee ay ka soo qabteen gobolada bariga Soomaaliland siiba shirkii Awrboogeys iyo shirkii degmada Arcadeeye ka qabsomay waxa weeyaan marka uu ruuxu wax ku dadaalo uu ka madhadhaliya asagii ragal la socdaa imkaarka waxay wadeen waxaanu nimi wasaaradda November baan nimi November December ilaa imka arrika way ku jireen
waxay wadaan baa kuwa maanta ka soo madhadhaliyay runtii waxa weeyaan waa taariikh lama ilaabaana waa hiil uu hiiliyey qaranka waa hiil uu hiiliyey shicibka waa hiil uu hiiliyey calanka waa hiil uu hiiliyey diinta waa hiil uu hiiliyey dalka runtii waxa weeyaan nin walibana waa inuu sidoo u arkaa ilaahay waxaan ka baryaynaa in ilaahay inay isugu guuleeyo waxaan doonaynaa wafdida uu ka mid yahay brofesorka yaasin faratoon wasiirku hogaaminayo xildhibaanadii siyaasiyiinta kale waaweynaha rug cadaaga ahaa madax dhaqameedkii soo dhowaada baanu leenahay welkom aad iyo aad baa u mahadsantihiin anigoo ah wasiirn guddoomiye ku-xigeenka gobolka maroodi jeec uqaasha aad iyo aad oo maca bare saabka iyagii xogayaha iyagii dhammaan cuqaashii gobolka maroodi jeex annagoo ka wakiila aad iyo aad baanu shirkaa u soo dhoweynaynaya wafdiga waxaanu leenahay intii shirkaa qabatay iyo intii ka qayb gashay aad iyo aad ilaahay jisaay khayrlaha ka siiyo halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa anigoo ah guddoomiyaha guddida gobolka maroodi jeex ee cuqaasha guddoomiyahooda anigoo ah waxaanu ku soo dhoweynaynaa wafdiga ballaadhan ee ka yimi shirkii lagu qabtay awrboogays oo aad iyo aad u qiimo lahaa oo uu hogaaminayay wasiirka baashe uu hogaaminayay baashe Cali Jaamac ayaanu ku soo dhoweynaynaa iyo madax dhaqameedka kale siyaasiyiinta dhammaan dadka la socda wafdiga ayaanu ku soo dhoweynaynaa gobolka maroodi jeex oo aad magaalada Hargeysa oo aanu ku soo dhoweynaynaa iyagoo soo nabadayntii shirkii is-afgarad ee awrboogays lagu qabtay oo aanu aad ugu mahadnaqayno iyadoo shaanshadaanu kala soconnay qaabkii looga wada hadlay dhinaca kalena siyaasi Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo ka mid ahaa wafdiga uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland iyo xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo ka mid ahaa wafdigaasi ayaa iyaguna uga mahad celiyey soo dhoweyntaasi xubnihii halkaasi kaga hortegay aad iyo aad baad anigoo ku hadlaya magaca wafdiga dhammaan cuqaasha iyo madaxda gobolka darajo kasta ay leedahay iyo madaxda wasaaradda oo hogaaminaya wasiiro dowlaha caanka ah aad iyo aad baan ugu aad iyo aad baan ugu kalsooni buuxda idinku haynaa waxa aanu meesha u tagnay hawsha aanu wafdi ahaan soo qabanno wasiirka hogaaminayna waa hawl qaran oo lasoo wada qabto kulligeen inoo wada taala wixii ka dhimanna insha allahu waynu israacinaynaa hawsha qarankuna waa wax waajib ah oo qof kastoo innagayna ka midi inuu taageero iyo inuu wax ka qabto intaba u taala waa mahadsantihiin aad baanu idinku mahadcelinaynaa sida sharafta leh ee wanaagsan ee aad noo soo dhoweyseen waxaanu ka nimay bari waxaanu soo gudanay howlo muddo badan dayacmay oo loo baahnaa in mar hore laga howlgalo insha allahu dhowaanna waa ku noqonaynaa inta ka harsan ayaanu soo daba raacinaynaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland mudane Baashe Cali Jaamac ayaa uga mahad celiyey soo dhoweyntaasi wasiiru dowlaha wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland mudane Mahdi Cismaan Buuri iyo xubnihii wasaaraddaasi ka socday ee ku weheelinayay soo dhoweyntaasi iyo sidoo kale bare saabka gobolka Maroodi Jeex qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Maroodi Jeex waxaanu soo qabanayna hadda warku kaa soo dheereeyaa oo de waraan imika idin sheegayna warkii waa tan bahal loo samaystay oo warkii uu kaa soo dheereynaya adoon imanba marka warku waa ka aragteen wixii dambana dee magaaladanu wada tegaynaa way iswaraysan doonaa annaguna waxaanu soo qabannay wax dheeraada ma soo qabanay waajibkiina saaraa xilkii qaranka iyo kii waddankaba uunbaan soo qabannay runtii keligayna ma soo qabane rag fara badan hadda wafdiga inta aanu hadda ku maraynaa ugeelaa waa 3 xubnood oo markii hore Hargeysa ka wadaanba baxay marka rag fara badan baa iska kaashaday aad iyo aad baa u salaam wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Soomaaliland Marwo Shukri Haaji Bandare ayaa soo gabagabeysay kulan howleed ku saabsan maamulista khayraadka dabiiciga ah oo muddo 4 maalmood ah ka socday caasimadda Hargeysa
warbixina murta ku saabsan waxay noo soo diyaariyay waa kan wariye Cabdicasiis Cilmi Yamani. kulankan oo socday muddo 4 maalmood waxaa ka qayb qaadanayay xubnaha matalaya degmooyinka Burco, Berbera iyo Gabli oo ka socda mashruuca maamulka dejinta dawladda hoose gaar ahaan qaybta khayraadka dabiiciga ah iyo wakiilo matalaya jaamacadaha iyo shirkadaha ka shaqeeya khayraadka dabiiciga ah. kulankan waxaa lagu dajiyay muddadii uu socday qorsheey lagu hagaajinayo khayraadka dabiiciga ee dalka iyadoo xubnaha tababarka qaybta ka ahaa ay qolo kastaaba soo bandhigtay sida uu arkaan in loo maamuli karo khayraadka dabiiciga ee dalka. kulanka waxaa soo xidhay wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Soomaaliland Mudane Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare way weheliyeen mas-uuliyiin kale wasaaradaasi ka tirsan. Axmed Jaamac Sugulle oo ah ismaha waaxda deegaanka guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Soomaaliland halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay kulankan iyo waxyaabaha lagu lafaguray muddadii uu socday. waxaan filayaa in saad wasiir kulankan wuxuu ahaa kulan afar casha, waxaana ka soo qayb galay dad tiradoodu gaarisay 30. In 17 ka mid ah waxay ka yimaadeen degmooyinka Burco, Gabiley iyo Berbera, kuwaas oo ah meelaha uu ka socdo ama uu ka shaqeynayo mashruucan maamulka dejinta. Inta markaan ka gudbay ujeedada workshopkan ama kulankan, waxay ahayd waxa lagu diyaarinayay istaraatiijiyadii khayraadka dabiiciga ah iyo deegaanka. Istaraatiijiyadaasi waxa weeye maadaama khayraadka dabiiciga ay qusayso wasaarado kala duwan, waxaa mid khayraadka dabiiciga oo dhan muxuu ahaa in wada qusaya. Mar haddana istaraatiijiyadi jirin, waxa weeye hawsha aad wataa waxa weeye waa hawtul hamag, marba dhankay doontay u kacdaa. Laakiin waxaan filayaa istaraatiijiyadaasi inay noqon doonto tiina ku jiri ridi lahayd tubtii aynu u mari lahayn hawshan aynu dhawaan bilownay dalkeenna ku cusub ee dadajinta maamulka khayraadka dabiiciga. wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Soomaaliland Mudane Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo kulankaasi soo xidhay ayaa sheegtay gidigin dibadaha intiina ka timiyay intiina halka joogtay baad baan idinku mahadcelinayaa inaad si wanaagsan oo mugle oo qayb leh afartaa cashaa u fadhideen oo u soo saarteen qaraar ama istaraatiijiyad halkii aynu u maraynay higsiga weyn aynu haysano oo ah inaynu daadajino dadka dabiiciga. Yeynu u daadajinayna goormaynu daadajinayna ka wasaarad ahaan annaga fursad bay noo tahay. Isku xidhmaya dowladii hoose, dowladii dhexe, shicibkii ama communitygii ama dadkii loo shaqeynayay iyo dadkii dejinayay ama iyo ama technicianskii ka shaqeynayay iyo raggii iyo dumarkii ka shaqeynayay ee shaqada lahaa iyo jaamacadihii oo iyaguna soo saaray ardaydii. marka intaasi isku xidhanto maxaa khayraadka dabeeciga aynu daadajinaynaa weeyaan? Seesaynu u daadajinaynaa? Gobol walba wuxuu leeyahay, dowladda hoosey leeyihiin, dowladda hoose iyo tii dhexe, in intay maamulkii daadajiso dowladdii hoose la wareegto oo marka ay la wareegtana shicibkii la sii wareegaan oo wada shaqeeyaan si toosa dowladdii hoose iyo shicibkii, way isaga kaaya dhow yihiin. markaasi aan maamulka halkaas sare ugu laalaan ayay noqotay khayraadkii dabeeciga aan hoos loo daadajiyo. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliland gaashaan la sare Faisal Xiise Cilmi ayaa ka hadlay sababaha ciidanka ammaanku ay u soo xireen Suldaan Cali Saleeban Maxamed. warbixin amurta ku saabsanna waxaynu soo diyaariyay waa kan wariye Saleeban Haybe. afhayeenka ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland gaashaan la sare Faisal Xiise Cilmi oo shir saxaafadeed ku qabtay saldhigga dhexe magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliska jamhuuriyadda Soomaaliland ay soo qabteen amaanta Suldaan Cali Saleeban Maxamed oo ku eedeysan inuu falal amni darro uu abuurayay. afhayeenka ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland gaashaan la sare Faisal Xiise Cilmi waxaa kale oo xusay in suldaankaasi maxkamad la geyn doono isagoo arrimaha si ka hadlayna waxa uu yiri: halkan maanta waxaan isku keenay inaan halkeeda ka sheegno ciidanka booliisku waxay maanta bisha 28/7/2016 waxay soo xireen suldaanka magaciisa ayaa Suldaan Cali Saleeban Maxamed ina xabiibo nuur kundi jir ah suldaanka waxaa lagu eedeynayaa inuu abaabul yahay kicin, yacni falal nabadgelyo khatar ku ah lid ku ah ayuu ku kacay, isagoo dembi falaha kula jira ayaana la soo qabtay. suldaankaasi markii ciidanku ay soo qabanayeen
waxa kale oo yimid isurtaag buu kale yimid la si wanaag si nabad gelyo lagu soo qabtay imika loo xuriyay suudaankaas kiskiisa waa baaraya wixii ka soo baxana dib ka soo sheegi doona hase yeeshee dambiga ugu weyn ee lagu eegay waxa weeye inuu kicin abaabul iyo farood nabad gelyo halis ku ah inuu ku kacay kiskiisa waa baaraya si degdeg ah waxa la horgeyn doona maxkamadda وزيرك وزارة خيرات كبيها سوماليلان ايا انتي آنو دب اوغو صلابن مغالا ده هرقيسة عاصمة ده سوماليلان وحا اوكولا ملايا شاي ددوينها كودا قندق مدى عري عدية هالكا سوغو سير كولين عكالانا لغح لغي دبو حباين لغو سومين ايا بوندكو تالا دقان نداس واربحنا مرتاكو سابسان واكن وري مركلة وري عبد الرحمن موسى wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland iyo barasaabka gobolka Maroodijeex oo socdaala shaqo ku marayay gobolada bariga Soomaaliland ayaa intii aanay ka soo anbabixin degmada Arci Cadeeye ee gobolka Sool waxa si wada jir ah ay u dhagax dhigeen buuntada qarasalaah oo u baahan dubdhis iyo dayactirtaasi oo jihada wqooyi kaga beegan magaalada Arci Cadeeye kana sokeysa magaaladaasi barasaabka gobolka Maroodijeex mudane maxamed maxamuud cali jeena yara oo isagu dhowrkii toddobaad ee la soo dhaafay howlo shaqo ku joogay gobolada bariga Soomaaliland ayaa isagu wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland uga waramay way aragnimada uu leeyahay buundadaasi xilligii uu barasaabka ka ahaa gobolka Sool ee aan loo soo bedelin gobolka Maroodijeex iyo waxyaabihii uu ka qabtay xilligaasi mudane wasiir een farxad weyn bay noqotay dhamaanteen waftidii balaaneed ee hoggaaminaysay ee wadanka dhan u kurgelisay xaaladaha ka jira iyo xaq nabadgelyo iyo xaq siyaasadeed iyo xaq wax qabadba een marka hadda halkaynu taaganay waxa weeye qarasla een waqtiga hore aan halkan gobolkan ka governorka buundadaran waa goodayeer idona hal kilometir iyo barba gooy xilliga xukuumadu gurmad balaana bay ka sameysay xaqabad balaaran baa la sameeyay haddana dib bay u goodo way inaga arkayno dhibaatooyinka ka taagan hadii roob dambe yimaadaan xaalad ka baxaysa marka ilaahay waxaan ka baryay ilaahay inuu guuleeyo wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland mudane Baashe Cali Jaamac oo hadal kooban halkaasi ka jeediyay dhagax dhigista koor ayaa sheegay in jidkan masaafad dhan hal kilometir iyo badh uu baahan yahay dayactir iyo dubdhis ballaaran in lagu sameeyo wadadan waxaa go'aan hal kilometir iyo 300 mitir laba buundo kaliya ayaa markii hore ay lahayd waxay u baahan tahay laba buundo kale in la geliyo markaan injineerada wareysanay si aanay u soo noqnoqon go'ininkaas marka maanta waxa farxadii ah degmada Arci Cadeeye oo shir weynihii beelaha maxamuud garaad ka qabsoomay waxa sharaf loo ah magaaladu naga codsatay markaan waftiga hore ku nimiyay hadaba inaan u dhagax dhigno in loo sameeyo buundada wadada hal kilometir iyo barka ah oo ka bilaabanta qarashla ilaa magaalada buundada ka sokeysa jeexa magaalada Arci Cadeeye hal kilometir iyo barkaas ayaan dhagax dhigaynaa si loo loo ribeer garayo loo dayactiro dhagax dhigista buuntadan qarasla ee ka sokeysa magaalada Arci Cadeeye ee gobolka Sool waxa ay ku soo beegantay xilli waftigani ay socdaala shaqo ka soo laabteen kuwaasi oo 2 toddobaad ee ugu dambeeyay ka qayb galay shirar ka socday Awrboogays iyo degmada Arci Cadeeye dhinaca kalena wasiirka xigeenka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland ayaa tababarro ku saabsan akhriska iyo qoraalka u furay arday wax ka barata dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa warbixin amurta ku saabsan waxay noo soo diyaariyay waa kan wariye Jaafar Axmed munaasabadan ballaadhan ee lagu daafurayay tababarka hab akhriska iyo hab qoraalka ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta rasmi ah uga furtay xarunta dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa
ayaa waxa ugu horeeyay madaxaasi aad la kooban ka jeediyay agaasimaha waxbarashada dadban ee wasaaradda waxbarashada iyo talent sare Xuseen Daarood oo tilmaamay in wasaaraddu ay iska xil saarayso sidii ay horumar ballaaran u gaarsiin lahayd waxbarashada tooska iyo dadban labadaba maamulaha dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa Cabdullaahi Ciise isaguna madaxaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada maamulka iyo hay'adaha UNESCO oo tilmaamay in tabarkan wax weyn ka tari doono baahida ardayda wax ku baranaysa dugsigaasi Axmed Abakar isaguna ka tirsan saraakiisha hay'adda UNESCO iyagu barnaamijkan maalgelinaya ayaa tilmaamay in wasaaradda ay ku gacan siinayaan barnaamijyada lagu kaabayo dhinaca habqorista iyo hab akhriska ee waxbarashada dadban waxaana tilmaamay taas wax weyn ka tari doonto baahida wasaaradda waxbarashada ujeedadan maanta isugu nimid horta waxa weeyaan waa kulan runtii aad weyn waxa maanta la isugu yimid marka in la daafuro barnaamijka xirfadaha iyo tababarka akhriska iyo qoraalka ee ka socda marka xarumaha waxbarashada dadban ee mashruucan marka la shaqeeya ay ka mid tahay marka HTI gaariye iyo candlelight saddexda meelood ujeedada mashruucan laga leeyahay markiisa ugu weyn waxa weeyaan in dadka halkaa laga dhiso akhriska iyo qoraalka agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo talin sare Abiib Axmed Cali ayaa isna tilmaamay ahmiyadda ballaaran ay leedahay waxbarashada dadban iyo guud ahaanba farsamada gacanta waxaanu tilmaamay in loo baahan yahay in ardaydu ay yeeshaan qaybo kala duwan ugu dambeyntiina wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo talin sare Yuusuf Cismaan Garas ayaa tilmaamay isla markaasina ka waramay miisaankii iyo ahmiyaddii ballaaran ay lahaan jireen ardaydii dugsiga farsamada gacanta geli jiray oo ku tilmaameen ahaayeen ardayda baraadka ugu sarreeya dugsiyada sare ee dalka sidoo kale wasiir kuxigeenka wasaaradda waxbarashada iyo talin sare waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in dalku maanta uu helo aqoonyahan bartay ilaa heer jaamacadeed oo ku taxaluqa dhinaca farsamada gacanta iyo doorka ay ka geli karaan shaqala'aanta dhaqaalaha iyo horumarka dalka adduunyada oo dhan markaad eegto farsamada ugu qaalisan ama xirfadda mar aanu jaacada dhiganay waxaan garanaya hotel management iyo qura soo loo maamulo ama cooking ko qura uu ka qaalisan maadooyinka kale aanu ku jirnay inagana wax laga yeebo halkeen aanu macna badan ku sameyn wax karinto qura marka la yiraahdo dadkuna waxay moodaan in cidii hadhay ee iskuulka hadhay inay farsamada uu ku biiraan laakiin ma aha qof kasto ibn aadana ilaahay wuxuu geliyay wuxuu ku wanaagsan yahay sadar waa fursad dahabiya qofkuna iyo mulayaa maalin kale u garan doonaa dalkana maanta waxa u dana inay u soo baxaan dad xirfad leh wasaaradda aanu hadda joogno ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sarana waxa iminka ka go'an oo ay dalka ku dhiqi doontaa inta ay sii joogto intaanu sii joogno in awoodda la saarayo qarankan markii la eegay shaqo la'aan badan oo baahsan oo dadka haysa ee la daraaseeyey waxa la ogaaday inay shaqadu taalo laakiin xirfadii ay yartahay ugu dambeyntiina waxaa madashaasi mas-uuliyiinta hay'adda UNESCO ay ku wareejiyeen maamulka iyo wasaaradda waxbarashada iyo talent sare qalab ay ugu talagaleen muddada tababarkaasi uu socdo iyo qaybaha kala duwan ee dugsiga farsamada gacanta wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland mudane Baashe Cali Jaamac ayaa kulamo si weyn loo soo agaasimay la yeeshay madaxda gobolka Togdheer sidoo kale wax garadka halkaas oo uu ka xog wareystay wasiirku guulihii laga gaaray nabadeynta Awrboge ee ka dhacay deegaanada bariga Soomaaliland warbixin amurta ku saabsanina waxa uu dhacday sidan wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland Baashe Cali Jaamac ayaa magaalada Burco kulan ballaaran oo ujeedadiisu ahayd taageerida qodobadii ka soo baxay shirki ka dhacay deegaanka Awrboge iskula qaatay maamulka gobolka ka degmada Cuqaash iyo waxgaradka gobolka Togdheer kulankani lagu taageerayay qodobada ka soo baxay shirkaasi Awrboge ayaa ah mid taageero loogu muujinayay cid kasta oo ka qayb ahayd qabsoomidda shirkaasi wasiirka khayraadka biyaha Soomaaliland Baashe Cali Jaamac oo go'aan ba halkaasii ka hadlay ayaa ku dheeraday muhiimadda uu shirkaasi u lahaa bulshada reer Soomaaliland waxaana hadaladiisa kamid ahaa sidatan shirkadu ugu weyn waxa uga dhan ka warramo labada shir shirka hore wuxuu ahaa weshi madaxweyne dad badan oo rin jiray xagee taala Awrboges baa la dhigay waxaa isugu yimid dad ka kala yimid gobol soo sanaag iyo xashimo oo xaggaana dhigto degmada ilaahu saxda yaraali doqonay bisheeda dadku inta badan ku bislaa laakiin waxay u baahnayd in laga
in laga shaqeeyo hal sano mid kaligeena ma qaban runtii waxa garab fara badan oo iyo dad fara badan bay isugu tigeen guurnu keena ma jirto halka heshiis baa ka dhacay waa aragtay marmaynaya shan qodoba dhamaystirkeeda diiwaangelinta dabadeed dhankoodana gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan qabiyo tiree duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo qaar ka tirsan cuqaasha gobolka Togdheer ayaa iftiimiyey kuna dheeraaday sida loogu baahan yahay in la isbarbar taago sidii uu fuli lahaa qodobada ka soo baxay shirkaasi. Meeshii ay ka soo horreeyeen inay la wadaagno shirkii Orbores dad badan baa tiibiyoon ka daawanaya laakiin aan dareemayn ani shirkaasi mucuda iyo muga uu lahaa waxaan qabaa inuu la mid ahaa shirarkii dhowey sagaashanadii lagu heshiin jiray ee laysagoonimo jiray beeluhu ay ku heshiin jireen shirkaasi wax badan ayuu ka bedeli doonaa siyaasadda Soomaaliya. Waxaan leeyahay hawshoodii iyo wixii loo diray iyo hawshii qaranka u hayay way ka soo baxeen iyo magaalada Buro ama Boomba waxay ka mid tahay adduunka Ilaahay abuuray kan kale aynu joogno degmada Burco ama gobolka Sandheer waa boqocadaha ugu biyaha badan. Wa Maxamed Ibraahim British TV-ga qaranka Soomaaliland. Wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland oo uu heliyay wasiir dowladaha wasaaradda dowlista iyo hawada Soomaaliland ayaa si wada jir ah xariga uga jiray xarun cusub oo shirkadda qadan hoodo ka furtay caasimadda Hargeysa. Warbixinta murta ku saabsanayna waxa uu dhacday sidan. Munaasibadan xariga lagaga jirayay meherada ganacsi ee qadan hoodo ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta, wasiiru dowladaha wasaaradda dowlista iyo hawada sare, marwooyin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasii ka hadashay wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta oo sheegtay sida ay muhiimka ugu yihiin ganacsiga yaryar ee dhaqaalaha dalka. Waxaa halkan aynu maanta ku daahfurnay oo xafladii ee maxaa ku leedahay daahfurka aynu u joognaa dukaamada in maxaa qorda qadan hoodo ay ku soo kordhisay ganacsigeeda hore ee kambaniga qadan hoodo waxa iyaduna meesha aan ka madhnayn shaqo abuurkii oo dad fara badan oo maxaa qorda shaqaala dukaankii la furo iyo meheradii soo kordhaab waxa la soo kordhisaa shaqaalaheeda ayay la soo kordhisaa shaqaali haday la soo kordhan dadna qoysaskii ayaa dhaqaalihii gaaraya qoysas fara badan ba dhaqaalahoodu kor u kubcaya haday noqoto dhinaca caafimaadka dhinaca waxbarashadaba in maxaa ku jiraa kaalin ayay ka qaadanaya marka barnaamij kasta iyo kambani kasta oo wax soo saar isku daya ama maxaa ku jiraa ganacsi isku daya ba dalka shaqaaluhu uu soo kordhinaya in maxaa ku jiraa caafimaadkii tayada caafimaadku kor u qaadaayo way haddii dadkii lacag helaan oo dhaqaale soo galo waxay helayaan maxaa ku jiraa inay caafimaadkoodina uu kor u kaco. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir dowladaha dowlista iyo hawada oo ka warramay doorka xukuumadda ee dhinaca maalgashiga dalka. Anagu ka dowlad ahaan muxuu ahaa ganacsatada Soomaaliland ama qurbaha ka yimaadeen ama dalka joogeen waxaanu sameynaa dhiirigelin imbika marka la doonayo qof deer reer Soomaaliland haduu doonayo inuu dibadda wax ka keeno amba warshad ka keeno amba de wax arimo noocan oo kala ah oo ay ugu horeeyso markay ugu horeeyso waxa weeye xukuumadu waxay sameysaa dhiirigelin tax gaayay ka muxuu ahaa reduce gareysa si ay u dhiirigeliso ganacsatada oo dalku deebatan uu noqdo dal cagiisa isku taaga dadka qurbaha jooga reer Soomaaliland meel kasta ay joogaan iyo kuwa aan reer Soomaaliland baahayn waxaanu leenahay ku dhirada Soomaaliland nabad ba ka jirta waxa ka jirta barwaaqo ka jirta cid lacag ba taala cid kasta oo doonaysa inay investment ku sameeyso waxaan u ballan qaadayna inay helayso nabadgelyo inay helayso muxuu aha customer fiican inay wax walba ka helayso Soomaaliland ay ka helayso cid kasta. Ugu dambeyntii waxa iyaduna halkaasii ka hadashay marwo qadan hoodo oo ka warantay sida ay ugu diyaar ka tahay maalgashiga dalka iyo sidii ay shaqo abuurka ugu sameyn lahayd dhalinyarada dalka. Alxamdulillaah rabbil caalamiin waxaan ku faraxsanahay dalkayga inaan maanta ka furo dukaankii toddobaadan aan leeyahay alxamdulillaah inaan ka furay inaan dadkayga wax la qaybsado aan shaqo geliyo ay wax ila cunaan ay ila noolaadaan aan dalkayga ku raaxaysto aan dadkayga wax siiyo because anu aniga oo yar baan qurbaha tagay maxaan dhahdaayo qurba waa soo arkay adduunka meel aan soo marin ma jirto Hargeysa iyo Burco iyo Soomaaliland meel aan ku doorsaday anigu waan waay because intaas oo qof
ay wada qiimeeyay Soomaaliland ma ku haysta dabadeha markaan joogo afrikaanada yar oo madaw baan ka ahay ilaahay baa mahadda iska leh waxaan leeyahay qurbo joogta sidaan markii hore baan anigu gabadhii gursa dukaanka idin furtay ee aad u soo wada noqotay imkana soo wada noqda ee caruurina soo celiya ee caruurta yaryar ee tahriibaysa hal shaqo geeyo sidaan anigu in badan oo tahriib ilaahay aan u shaqo geeyay hal wada shaqo geeyay caruurta shaqo abuur ha loo sameeyo ee waxaan leeyahay dalkeena nimca taala kastamarkayga qaaligaana meel kasto ay joogan ee halka ay soo gaarsiin hadana kastamar fiican haysana halka ma soo gaareen kastamarkaygana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dabada iyo gudaha meel kasto ay joogan dheena kalena ardayda wax ka barata jaamacadda new generation ayaa sameeyay xog urin caafimaad iyaga oo ardaydu dhinaca kalena dawooyin gudoonsiiyay dadka danyarta ah ee ku nool xaafada sheekh umar warbixina murta ku saabsanna waxa ino soo diyaariyay waa kan wariye maxamed ciise cilmi baaristan ay sameeyeen ardayda dhigata kulliyada public health ka caafimaadka ee jaamacadda new generation ayaa ku saabsanayd sidii loogu kurgeli lahaa xanuunada ku badan deegaanada iyo degmooyinka qaar iyagoo isla mar ahaantaasina ardaydu diiwaan geliyay xog ururinna ka sameeyay sidoo kale waxay ardaydu u qaybiyeen dawooyin iyagoo isla mar ahaantaasina baaritaan caafimaad ka sameeyay degmada sheekh cumar ee magaalada hargeysa hormuudka kulliyadda caafimaadka ama public healthka ee jaamacadda new generation doctor cabdiraxmaan maxamed cismaan ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la sameeyo xog rasmi ah oo laga helo xanuunada waxaanu jaamacadda new generation kulliyadda caafimaadka ardaydu waxay u baxeen community outreach ama inay soo caawiyaan dadkooga danyarta ee degan xaafada la yidhaaho sheekh nuur xaafada la yidhaaho sheekh cumar ardayda baxday waxay iskugu jiraan rakala kala duwan waxay leeyihiin public health officer waxay leeyihiin nursing waxay leeyihin laboratory bil walba jaamacadday ka baxaano communityga ama bulshada halkaa degan adeegyo caafimaad bay usoo qabtaan runtii waxyaabahan ama ujeedooyinka ugu waaweyn aan maqlaynay waxa weeyaan in ardaydu marka ay tagaan halkaa iyagana ay qayb waxbarasho u noqoto bulshadooduna ay ku caawiyaan wixii daweey hayaan wixii aqoon ay barteen dhakhaatiir baanu raacinaa markaa dhakhaatiirtaasaa markaa eega oo supervise gareeya aada bay runtii noogu duceeyaan dadka xanuunsanaya jaamacaddaanu ku daweynaa halkaasaan ugu baxnaa inu ku daweynaa waana waxyaabaha kamida waxyaabaha jaamacaddan loo aasaasay weliba qaybta caafimaadka loo aasaasay ayay kamid tahay dadka bulshada halkaa degan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii sida fiican ee nooga shaqeeyaan sidoo kale doctor nuuradiin aadan cumar oo ka mid a macalimiinta jaamacadda new generation gaar ahaan kulliyadda caafimaadka ayaa ka hadlay ujeedada cilmi baadhistani waxaan la socotaa oon ka qoraynaa qof walba waxaa la yidhaha personal data ama personal information oo magaciisa iyo ciisa iyo waxaanu ka cabanaya si aan hadhow ku saarno xanuunada ku badan eriyadan ama xaafada sheekh cumar si aanu halkaa macluumaad iyo cilmi baadhis aboonno taa lafteedaanu ku kalo marka halkan waxaa ka hawlgalaya waa labada kooxo kooxda ayasa dumarka iyo kooxda farmasiga qolkan kalena waxaa fadhiya sidaan ku kasaarki doono qaybtii xanuunada guud iyo qaybtii xanuunada ciyaar gudoomiyaha gobolka saaxilna waxa uu kulamo uga furay magaalada berber ee xarunta gobolka saaxil xubna ka kala socda magaalooyinka hargeysa boorama iyo berbera kulamadaas oo ku saabsan horumarinta sidoo kale adkaynta nabadgelyada warbixin amurta ku saabsanna waxay noo soo diyaariyey waa kan wariye mukhtaar cabdiraxmaan gudoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada berber ayaa sidoo kale madax ka socotay hay-adda iyo fenco ee wadaniga ah iyo dadweyne kale oo tiro badan ayaa maanta ka qayb galay kulan ay ka qayb qaadanayeen guddiyada xaafadaha magaalada berbera boorama iyo hargeysa kaasoo uu furay gudoomiyaha gobolka saaxil jaamac yuusuf axmed waxaana hadaladiisii ka mid ahaa horta maanta shirkan aad isku timaadeen waa shir aad iyo aada u muhiima ururada bulshada haddii ayna jirin annakana wax noo suuro gali kara ama gudoomiye degme ama gudoomiye gobol ma jirto ururada xaafaduhu waxay leeyihiin ahmiyad gaara hadday tahay waxbarashada hadday tahay amniga hadday tahay horumarka marka waa tiirashii ay ku taagnayd xukuumaddu gudoomiyaha golaha deegaanka berbera cabdishakuur maxamuud xasan cidin
iyo sidoo kale saraakiil ka socotay dawladda hoose iyo hay'adaha laamaha dawladda ayaa iyaguna halkaas hadallo ay ka soo jeediyeen waxa ay ka hadleen kulankan iyo waxyaabaha ku saabsan yahay iyagoo sheegay in ay ka wada hadlayaan guddiyadaasi muddada uu aqoon kororsigan u socdo si ay uga shaqeeyaan dawladda hoose iyo hay'adaha laamaha dawladda waxaa anaga farxad weyn iyo dareen gaaran noo leh in habka aan u shaqeyno ee ugu adeegno bulshadayada ina maanta aad marti u tihiin inuu qofkan yahay guddi qof sharciya u yahay oo ka dhex shaqeyn kara xaafadan ama communitygan la nool yahay inuu yahay qof ka magacaaban xasaanadiisa leh ilaantiisa leh marka mar hadduu yahay qof institutionkii ka sharciyeysan oo warqad ku magacaaban ID card leh wuxuu noqonayaa qof dadkii awood u access u leh inuu wax u qabto wixii wax yeelayna ka qabto soo doortay agaasimaha hay'adda wadaniga ah Yufanko Cabdicasiis Saciid Saalax oo isaguna halkaasii ka hadlay ayaa si weyn u soo dhaweeyay kulankaasi runtii sharaf weyn bay noo tahay in aad isu timaadaan oo halkan kulan saddex isha ku lafa gurtaan wixii hore qolo waliba ay qabatay waxyaabaha qolo waliba ay ku wanaagsan tahay isla markaana in wax la kala barto oo qolada kale waxay dheer tahay ay ka kororsato oo wixii naga khaldanaana dib loo eego aad bay inoo farxad gelinaysaa oo shaqadun bay inoo hagaajinaysaa madax kala duwan iyo saraakiil ka socotay hay'adaha ka qayb qaadanaya qabanqaabada kulankan ay isugu yimaadeen guddiyada xaafadaha magaalada Hargeysa Buurama iyo Barbara ayaa iyaguna halkaasi kulankan soo dhaweeyay sheegay inuu yahay kulan muhiim ah isla markaana xog urursi iyo aqoon isweydaarsi ay ku dhex mari doonto guddiyada xaafadahaasi Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud Televishinka Qaranka Soomaaliland Barbara dhinaca kalena caasimada Hargeysa ayaa lagu qabtay munaasabad lagu doortay hoggaanka sare ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliland ee hagi doona 4 sanadood ee soo socda warbixinta murta ku saabsan waxa inoo soo diyaariyay waa kan wariye Maxamed Ismaaciil waxa maanta Hotel Mansour ee magaalada Hargeysa lagu doortay hoggaan cusub oo xiriirka kubadda cagta Soomaaliland yeelanayo 4 sano ee soo socda waa halka gudoomiyenimo ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliland ku loolamay laba musharax kuwaas oo kala ahaa Cabdi Ismaaciil Maxamed iyo Maxamed Amin Qulmi Duxood halka gudoomiye ku xigeen uu taagnaa Cabdicasiis Maxamed Jaamac oo aan xilkaasi qodi kula tartameen xubnaha codka ka dhiibanaya doorashada xiriirka kubadda cagta Soomaaliland ayaa ahaa isu duwayaasha qiyaaraha ee gobolada Soomaaliland iyo maamulayaasha kooxaha kubadda cagta heerka koowaad labaad iyo saddexaad ee magaalada Hargeysa kuwaas oo wada raahan tiradoodu ahayd 5 iyo 30 xubnood qaabka codka loo dhiibanayay ayaa ahaa mid qarsoon oo qof waliba musharaxa uu doonayo uu calaamadinayay halka uu waraaqda magaciisu kaga yaalo horteeda waxaana gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliland loo doortay oo doorashadani ku guuleystay Maxamed Amin Qulmi Duxood kaasi oo helay 18 cod halka musharaxii la tirtamayay Cabdi Ismaaciil Maxamed uu helay 17 cod gudoomiyaha ku xigeenka oo aanay qodi la tirtamayn Cabdicasiis Maxamed Jaamac ayaa isaga u codayeen 2 iyo 30 xubnood musharaxa laga guuleystay Cabdi Ismaaciil Maxamed ayaa aqbalay natiijada ka soo baxday doorashada malee waxaan filayaa dadku markay tartamaan qofun baa badiya ani waa layga badiyay waa aanu hanaynayaa marka waxaan leeyahay walaalayaal kooxuna wada shaqeeyaan inta xiisaysanaa la shaqaystay baala sports group waxaan leeyahay isagana walaalkay Maxamed waxaan leeyahay gudoomiye waan ku hambalyeynayaa shaqadan ku taalana ku garab taaganahay ilaahayna garabkaaga ha galo gudoomiyaha loo doortay xiriirka kubadda cagta Soomaaliland 4 sano ee soo socda Maxamed Amin Qulmi Duxood ayaa uga mahadceliyay musharaxii la tirtamayay sida uu ugu hambalyeeyay iyo niyad wanaaga uu soo bandhigay. booskana waa boos u baahan dad badan hal heer wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo dalxiiska Soomaaliland Cabdullaahi Faarax Maydan ayaa ka hadlay furitaanka xafladda doorashada halkaasii wasaar ahaan anagu waxaan ku kala galnay for transparent oo loo wada arkayo inuu halka ka dhaco oo ay soo martay wasaaraddu barnaamijka ka joogto ka adoonaysa inay ku adoonataan kaynimadeedu ku adoonataan
aqoontiisa iyo xirfadiisa iyo maxay siyaas ku doorataan annagu wasaarad ahaanna aan obsedul joogno isku kiina eegno siyaas ku dooranaysaan iyo sidaad hawshiina u fulinaysaan taasi iyada waxaan leeyahay intaaban annagu wasaarad ahaan ka joogna. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada qiyaanaha iyo dalxiiska Maxamed Xuseen Dabeey oo gabagabada xafladani doorashada soo xidhay ayaa tilmaamay sidii ciyaaraha Soomaaliland lagu horumarin lahaa loona shaqeyn lahaa maamulka cusub ee halkan lagu doortay. Xubnaha maanta la doortay deegaanku arkayna xil weyn baynu fulay. Dadka intay idin codaysay iyo intii idinka codaysaba sidaa ballan qaadeen. Waxa la doonayaa inay isbuuxka kor u qaadaan. Waxa la idinka doonayaa in mas-uuliyadda iyo baaxadda hawshan leedahay si weyn isu saartaa. waxaa goobjoogka ahaa madashan lagu doortay hoggaanka cusub ee xidhiidhka kubadda cagta Soomaaliland agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Cumar Sayid xubno ka socday xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Jabuuti mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale kuwaas oo soo dhaweeyay qaabka doorashada u dhacday iyo hoggaanka cusub ee uu yeelanayo xidhiidhka kubadda cagta Soomaaliland hoggaanka cusub ee la doortay ayaa toddobaadada soo socda xilka kala wareegi doona hoggaankii hore ee xidhiidhka kubadda cagta Soomaaliland kuwaas oo ku dhawaad 3 sano si ku meel gaara maamulka u hayay. Dhinaca kalena ardayda wax ka barata jaamacadda New Generation ayaa sameeyay xog ururin caafimaad iyaga oo ardaydu dhinaca kalena dawooyin guddoonsiiyay dadka danyarta ah ee ku nool xaafadda Sheekh Cumar. Warbixina murta ku saabsanna waxay noo soo diyaariyey waa ka wariye Maxamed Ciise. Halka warkaad kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Haatana daawadeel ku soo dhawaada qayb ka mid ah wararkii dibadda. Xisbiga Demokraatka waddanka Mareykanka ayaa shir weynihii ay isugu yimaadeen amaba Kongreeska ay ku qabsadeen waddanka Mareykanka aqlabiyad xoogan ku doortay in ay Hillary Clinton u noqonayso musharaxa jagada madaxtinimo ee waddanka Mareykanka gaar ahaan xisbiga Demokraatka. Aqlabiyad aad u xoog badan ayaa lagu cadeeyay iyadoo madaxweynaha waddanka Mareykanka Barack Obama uu sheegay in Hillary Clinton ay tahay mas'uul isla markaana ka saari karta waddanka Mareykanka duruufo fara badan sida uu sheegay madaxweynaha waddanka Mareykanka Obama. Madaxweynaha waddanka Mareykanka ayaa sidoo kalena ku sheegay in ay si hawl yar uga guuleysan karaan xisbiga Republicanka haddii ay marka ay muujiyaan ayuu yiri madaxweynaha Mareykanku in xisbiga Demokraatku ay si daacada ay marka uga wada shaqeeyaan arrimo fara badan oo dhexdooda yaala sida uu sheegay madaxweynaha waddanka Mareykanka. Shirweynaha ay qabsadeen xisbiga Demokraatka waddanka Mareykanka ayaa sidoo kalena lagu ansixiyay madaxweyne ku xigeenka jagada madaxtinimada waddanka Mareykanka iyadoo ay noqon doonto doorashadan mid aad u xiiso badan sida ay sheegeen dadka siyaasadda ka faallooda maadaama ay markii ugu horeysay haweenay ay isu soo sharaxday jagada madaxtinimada waddanka Mareykanka. Dhinaca kalena xisbiga Demokraatka ayaa sheegay in ay siyaasadda arrimaha dibadda wax fara badan ay ka bedeli doonaan iyadoo la sheegay Hillary Clinton in ay aad uga walaacsan tahay dagaalada ka socda waddanka Suuriya isla markaana dadka siyaasadda ka faallooda ay sheegeen in ay noqon doonto caqabada ugu weyn ee soo wajihi doonta madaxweynaha haddii ay ka noqoto Hillary Clinton waddanka Mareykanka. Hogaamiyaha mucaaradka waddanka Koonfurta Suudaan ayaa sheegay in xabad joojintii sidoo kale wada hadalladii nabadda ee u socday xukuumadda waddanka Koonfurta Suudaan iyo xoogagiisa in ay burburtay isla markaana ay dhinacooda ay aad uga walaacsan yihiin in dagaal la aado xoog badan mar kale ay ka bilaabmaan waddanka Koonfurta Suudaan. Master Rick Masher ayaa dhinaciisa sheegay sidoo kalena ku celceliyay in ay dhinacooda ilaalinayaan isla markaana aanay doonin dagaal aad u xoog badan oo ka dhaca waddanka Koonfurta Suudaan isagoo dunida caalamka ugu baaqay in si degdeg ah loo soo kala dhexgalo amaba ciidamo nabad ilaalin ah loogu soo diro waddanka Koonfurta Suudaan. Rick Masher ayaa sidoo kalena sheegay in ay ciidamadiisu diyaar u yihiin in ay iska difaacaan weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca xukuumadda iyadoo haatan ay dagaalo goos-goosi ka socdaan qaybo ka mid ah magaalada Juba sidoo kale qaybo fara badan oo ku yaala Koonfurta Suudaan. Dagaalada Koonfurta Suudaan ayaa waxaa la sheegay in ay galaafteen in ka badan 300 oo kun oo ruux iyagoo la sheegay dhowr milyan oo ruuxna inay guryahoodii ay ka qaxeen iyadoo aanay haba yaraatay jirin wax waan nabadeed ah oo laga wada dhex wada dhinacyada markaa ku dagaalamaya waddanka Koonfurta Suudaan. Toddobaadkii hore ayaa hay'adda jamciidda qurumaha ka dhaxaysa sidoo kale ururka midowga Afrika waxa ay soo bandhigeen hindisayaal ciidamo nabad ilaalin ah loogu diro waddanka Koonfurta Suudaan si loo joojiyo dagaalada sokeeya ee mar kale ka qarxay Koonfurta Suudaan. Wararka kale caalamkana waxaa ka mid ah isku horimaadyo aad u xoog badan ayaa weli waxa ay ka socdaan deegaanada Kashmir halkaasoo dad aad u cadhaysan ay ka cadhaysan yihiin dil loo geystay hogaamiye
ka mid ah hoggaamiyeyaasha doonaya marka inay Kashmir ay ka xorowdo gabi ahaanba waddanka India. Iska horimaadiyadan ayaa waxa la sheegay dad aad u tiro badan inay ku dhinteen iyagoo iska horimaadiyadan ay ku fiday deegaano horle oo ku yaala dadka muslimka ee goobaha ay ku badan yihiin ee gobolka Kashmir. Xoogaga Daacishna waxa la sheegay in ay iyagu sheegteen weeraro lagu qaaday kaniisad ku taala Koonfurta waddanka Faransiiska halkaas oo lagu dilay dhowr ruux oo uu ka mid yahay baadari ka mid ahaa kaniisadda weerarka lagu qaaday. Xoogaga Daacish ayaa sheegay inay labanlaabayaan weerarada ay ku hayaan qaybo ka mid a qaaradda Yurub iyadoo weeraro noocan oo kale ay ka dhaceen waddanka Jarmalka. Madaxweynaha waddanka Faransiiska sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa booqday weerarkii goobtii uu ka dhacay weerarka lagu qaaday kaniisadda ku taala waddanka Faransiiska. Halka daawadeel waxay noogu dhammaaday war wixii dalkii dibadda baanu idinka haynay oo idinka imanaya telefishinka qaranka jamhuuriyadda Somaliland studiisa magaalada Stockholm. Waa anigu Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland igala qayb qaadatay wararkan. Waxaanu daawadeel idinkaga tegaynaa inta aynu aragtay noocan oo kale hawada ku kulmayno. sida iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.